bismillaahi wa kafa asalaamullaahi caleykum mudanayaal iyo marweyeen daceelada adduunka meel walboo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday southand media corboration oo loo soo gaabiya s m c codka aad dhagaysateen waa xildhibaanad afariyo tobnaad ah oo ragga qaarkeegeeda dheeraatay oo u dhalatay mayland matalaad dhab ah lagu magacaabo xaawo sokarow oo taasoo iyadu matashay soomaali oo dhan iyo gaar ahaan qowmiyadda ay ka soo jeeda ee myland xildhibaanadaasi waxay ka khatarsan tahay xitaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalk soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhulka webiyada ah ee kursiga ugu sareeya qowmiyadan ku fadhiya gabadhan waxay ku dhiiratay marka ugu horeysa golihii laysku handadi jiray golihii dowladnimadi intay jirtay kaayodii maalintan madaxweyne yeelanay ilaa i maantay afkan mayga ah dastuurkana hadda uu ku qoran yahay qofkii ku hadlaa maad iyo qosol iyo sidii ajanebi inuu yahay oo kale iyo ka daran loola macaamiloonayo xawasokarow waxay tusisay ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan quumiyadda maryland in afkeedu dastuuri uu yahay isla markaasna taay macnii tahay in golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliyeed iyo xarumaha dawliga ah in lagu hadlo waxna lagu qaro afkii hooyo ee mayga hodanka soomaaliyeed horta ammaan iyo hambaliyay leedahay waxayna tusaale utahay jiilasha hadda soo socda iyo kuwa hadda jooga ee dhiiran marka laga reeba odayaashii maskaxda laga soo gumaystay oo ma arkayse afmaxaaga iyagoo uu dhibayo golihii shacabka ma arkayse xitaa waxa weye waxaaweye ku hay xawaso karow ammaan bay leedahay waxaa weeye geesinimay leedahay gabadhaasi waxay mudan tahay in la garab istaago taaladu waa dembi baa la yidhaahdaa laakiin haddii sawirka la haafeeyana dembi ma noqoto culimmadaad tidhaahda gabadhaasi in masawiradeeda iskoolaadka lagu dhejiyo islamarkaasna taalo loo dhiso ayay mudan tahay waa gabar ammaan naga mudan waa gabar ma arkaysa ina deeqday qof shacab a haddii meelaha uu ka dhaadhaa yihaahdo oo xasanad aan haynin waxaa weye waxaa weeye meelaha uu ka qaylay wax macnaa ma leh laakiin qofka markuu xasaanada hayo matalaad dhab baa looga baahan yahay gabadhaas waxaan dhihi lahaa xildhibaan aan dhicin ha noqoto hana loo dhiibo kursiga madaxweynaha federaalka soomaaliyeed ha loo dhiibo xawoscarow ha hogaamisa dalka soomaaliya soomaali bay u helisay waxay tiri sharcigan laleeyahay dadka macnihii aan hubaysnayn ayaa uu qabanaya oo argagixisada in lagu shaabadeeyo de masaakiinta lagu dili rabaa dadka hubaysan macnihii iyagu mar walba way saxan yihiin mighty is righty laakin dadka liita wadooyinka intoo laga soo qabsado shabaab waaye in lagu shaabbadeya la rabaa bay tiri aar waxay baarlmaanka gudihiisa ay ka sheegtay oy tiri iyadoo afka mayga ku hadlaysa manihi inta lagu qosqoslay oo maarkayse maad laga dhigtay oo ka dhigan waxaan af maane meesha kala tag markaasa waxay tiri anigu afkaygan ku hadlaya dastuurina waaye may iyadoon la dhihin maxaa lama dhaho may iyo maxaa weye marka haddaa fahamtay aday macno kuu samaynysaa hadaadan fahmin aday macno kuu samaynaysaa o maantay waxaad isku maqiiqaysaanbay ka dhigan tahay inaa af jarmal barataan inaad af shiines barataan in aafka shisheeye aad barataan ku faantantaan afjamaykaanka aad barataan futadan aa udhigataan kuna faantantaan laakiin af soomaaliga inaa ka faantaan hodanka mayga soomaaliyeed iyadoo may aan la dhihin maxaa aan la dhehaynin hadalkeygu sidaas ayuu udhacaya biyo shubka marka xawosakarow waxay tiri hadda ka hor afyarow adigiibaa yiri nin walba oo mayku hadlay ayaa bas man loo toogan jiray argagixisanimada oo man waa laga itaal badanyaha camal maantana baarlamaankii gudihiisii maf la fahmay ku hadal baa la taagan tahay hadii man af ingiriisi lagu hadlana waafarxe af talyaani waa lagu fanaanaa baad leedahay af carabigana waad ogoshaay waa damul jadiid shaqadooda marka dadka cunsuriyadda qabaa maxay soomaali cunsuri u qabtaa baa laleeyihy ilaan gurihii ayayba tiilay odayaashii ciraystay cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad ma leh inaba cudurti mooyaane caynkaasna waxaa lagu sajilay qolyaha cunsuriyiinta ah oo ay ugu horayaan sanyaro iyo golihii shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliyeed ayay macnihi cunsuriyadii la yimaadeen marka gabadhaasi waxaa weeye way saxan tahay qof walba oo macnihii cunsuriyada kasoo horjeeda qof walba oo soomaalnimada doonaya gabadhaasi u dhalatay digl iyo merifle qowmiyada marylan xawosocar o laleeyahay madaxa dus dusheedu saaraya inta macnihi xaqdarada manihi diidan inta walaaltinimada jecel inta soomaali inay is-ogolaato jecel dir iyo daarood hawiye iyo beesha shanaad kuligood waxa weye ma arkays manihi madaxa saary waxaan rabaa inaan u noqdo sanyare horta sanyareayuu yahay qofka ma ogtahay marka sinjigiisi aad ogaatid ayaad ogaanys wau yahay sanyaraha waa guddoomiyihii gobolka mudug ama gaalkacyo dhanka daaroodku ahaa ma jeerteen buu u dhashay cumar maxamuud buu udhashay hadaana khaldanayn maxamuud saleban sanyaruhu waa ninkii dhalinyarada shoobinka wareejisa dhalinyarada ma arkayse digil iyo mirifle iyo koonfurta ka yimaaday waa ninka lasoo qabqabto ha la laayo fagaara ka yiri way waa ninka ma arkayse macnihii kuwa shoobinlayaasha ha la gumaado fagaara la soo istaagay way oo jenacide afkiisii ka sheegay tahayna maanta maxkamadda adduunka haige in laga dacweeyo sidii isloo badan malasavig oo kale oo geystay xasuuqii la ogaa ee taariikhda galay kun sagaal boqol sagaashan meeyadii oo kale u ka dhigan yahay ninkaasi waxaan u noqonaynaa majeerteen daaroodka i kala qaad majeerteenka sidiisaba waa kala qaadaynaa dad fiican baa ku jira cali saleban oo la dulmiyo waxaa ku jira ugaar saleban waxaa ku jira siwaaq roon oo gaariwaa ku jidha oo dad muslin oo mani xalaal quudato ah kalluunkaasi quuta oo iyagaba la dulminayo waxaa ku jira ma arkayse niman <imitation> igad laleeyahay daanweyne amaanle kuwaasoo calamauaal saaran waxaa ku jira biciidyahan baa ku jira cali jibrail baa ku jira orta majeerteenku manii isma saarna laakin waxaan u noqonaya taariikhda maxamuud saleman maxamed talareer nimanka laleeyahay oo ma arkase man isubahaystay keligood inay dowladnimada soomaaliya haddii iyagu aysan <imitation> hogaamin ama aysan ushaqaynin lugta ay ku dhagaan oo dowladii maxamed siyaad bare la ogyahay oo sobe iyo sheekh mukhtaar iyadoo la isdili raba ay keeneen nimanka yidhi cabdirashiid anagu naga dhashay annagaa meeshana laga dilay dumaal weeye dumaal muuse boqor iyo horta nimankan maxay sameeyeen manii farmaajoa lugaha ku dhegeen marka laga yimaado iyo maxamed siyaad baray lugaha ku dhegen soomaali maxay u horseedeen o gumaysigii ugu horeeya ee soomaaliya cidda soo horkacday maxamuud saleman wy hadaad ogtihiin hadii kale cabdirashiidna iyagaa dilay kursi daraadeeday u dileen arintaasi hadda ka hor afar saacadood muuqaal kaga sheek taarihd way dheerta caruur waaga bartaa mani nimankaasi talyaanigii gumaystihii iyagaa soo raacay markay hobyo ay gumaysanayeen hawiyahana waxay la sodeen talyani gumayst la sodeen waatan bandhigii talyaaniga mhy bandhigii hobyo oo mani qaradameerka hawiyaha madaxyadooda lagu jabsanay waatan cawaalo wardi maarkse ay dheheen gabi ninkiisacad oo farax suuriy abta u yihiin oo cayr a maarks sidii farax suuriy indhaha kabad maisaga saarna sidii cawaalo wardi oo kale ma u gabina naagtaydii sabiil dheery markaa talyanbdumm isu soowadaduub nimankan maxay keeneen marka dalka soomaaliya gumaystha adi waaaogtahay cabdilah yuusuf iyy oo cumar maamud udhashay mamuud salean a oomaarksin duurka uu galay dowladii oo dhisan inuu la dagaalamay khalaanqal iyo burbur dalka iuu ma geliy wad ogtaasm fawd iyo aiyagabilaabay inta dhiig e daad qeybul waaogtaaysidoo kale in cabdillah yusuf uu keenay etobiaan tigre ah muqdisho inuu ku gumaaday waa ogtaa iyag y waxaad ogtahay in maarkse talyani ay soo horkaceen hadaaku sheegay somaalia markii qarannimada la qaatay oo aadan cadda madaxweyne uu ka noqday guddoomiyaha baarlamanka ninkii isaaq generaal maxamed khaalib uu ka noqday islamarkaana xisbigai banaadiriga ah iyo liberaalka labadii xisbi ee dambe ee gadaal ka yimaaday iyo labadii xisbi ee digley mirifle ay hogaaminayeen gobanimada horseeday leego iyo la dhihi jiray xisbiya markii macnihi kulubay dhawaay dadkii gumaystaa la socday oo iyaga ahaa qolyahan majeerteenka ah xisaabta intaay u gadiyeen oo dadkii wadaniga ahaa gumaysiga la dagaalamay xisaab aldan logu dhuftay oo la laaybakabaaam i ada waaad la yaabaysaan xaawo sakarow xildhibaanadaas soomaaliyeed ee geesiyada digil iyo merifl u dhalatay ayaa baarlamaanka afmay ku hadashay oo sanyaro oo cumar maxamuuda weeraray oo shalayna man shoobinlayaasha raxweyn halalaayuu lahaa war maxaa sinji fir waada bilowday maaha xilligaasi <hile> soomaaliya oo dowladnimo ubisil oo nimanka reer waqooyi calanka bluga ay keeneen walaal jacayl iyagoo ay qabaan ay baarlamaanka somalia waxay keeneen qodob in dastuuri laga dhigo qodobkaasi ma taqaanaan qodobkaasi waxa wey waxay dhaheen soomaalidu inay kala sareyso oo aanay sinayn qodob dastuuriha laga dhigo in loo kala qaado mani diyaaradaha marka la raacayo first glas iysecond glasjirmiyo so economy glass macnihi in loo kala qaado dadku in ay yihiin first citizen muwaadinka koobaad second citizen muwaadinka labaad iyo third citizen baarlamaanka dastuuriha laga dhigay dheheen hadda waxaa la yaabantin sharcigan nisana loo mariyo habargidir ay la taagan tahay laakin iyo ogaadeenka laakiin xilligaasay keeneen waxay keeneen ko in majeerteenka uu noqdo soomaaliya kan ugu horeeya inay iyagu jaamacadaha aadi karaan bes kligood sidi boqortoo o ale ddabmswaaag iskama samany tarway waa lasoo mara odayawawydiymeewaa kury markaas somalsideed gobol ba ad sideeda gobol aadan cadde bay waxay siiyeen gabadhooda maxamed abshir hamaan oo ciise maxamuud oo irboorka garow loogu magac daray eedadiisi lamiyay ku dareen iyagaa gacanta ku haaye taliyaha booliiskana waxay ka dhigteen maxamed abshir haamaan oo ciise maxamuud ah maujeda markaasa madaxweynihii iyagaa haysta maog tahay guddoomiyihii gobolka waxaa magacaabaya madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudahana waxay magacaabaysaa degmooyinka guddoomiyyaashooda waa meesha hadda habargidir ay ku qaldantay xisaabtii lixdanki ay u malaysa wasaarada arimaha gudaha arabnaa adhaday si degmooyinka iyagu ay umagacodan hadanawaafgiaaaa dhaamarka walaalayaa xiligaasi afartan iyo sideeda degmo ee soomaalia ka koobnayd goboladana iyaga unbaa keenay oo gumaysti markay soo raaceen gumaystaa markay soo raaceen bay deen dhulka waxaa la dhihi jiray boqortooyboqortooy ahaa dhulkan webiyada waxaa la dhihi jiray boqortooyada digil ow mirifle manhi digil iyo mirifle nans waay digil caliyaa lahaa miriflena maamedaa lahaa maxamed raweyn iyo cali rawayn waay lakin dhulka waxaa la dhihi jiray digil ow mirile nan way majeerten dhulkiis waaa a dhihi jiray ma arkaysa ma mcertinia i waxyaaba noocaasa tile loo sajila iygu ay intana boqortooyadi adalyaala dhii jiray dhulka waqooyi galbeed i ila iymar tia salee rtama dulka saaba dhulkan jabtia waajijabnt a jiraabulaalaga bilaab lkjabtjijabanta waaa la yi dhulkamamasin ta dulka sidaa aa marka talyaanigii markuu yimaad i gumaystihii magacyada gobolada side markaasa baxeen gobolladii marka aalta jubba ib ereyga jubba xataa may ma ahan waxay ku baxday naag majeerteen laba naagood oo majeerteen ah waayadii hore